يا أنا عبد الناصر ظاهر السبرية قربت كده ودمتها بها دوغ الدروة حاكمة رئيس وزراء الصومالية مدن حسن علي غيره وكلن لقاته وكيلة صاحبة الله ووكيلة باشا علمك مدير حياش الصومالية كلن كاس وكذا مقدشة برامج كده ودمتها وحبيب كلن كاس الله حلي سوكرا واحد برامج كده ودمتها بها دوغ الدروة حال عاول سحرية شركة بوشتين تقلمدوق بينها تقلمدوق كويتهم بلادها كواسو دوانها بشركة مقالة الأسمرية وسعودية شركة سوها عاول سحرية مدحونها جمهورية فضلها كالصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو. شعرها الذهب فتدلى ومن سكب سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب كلما عبست به كلما عبست به نسمة ما جاء بالطرب الله نحرسي كاسوحوها أما عدك مغلسين وغياب كمدة هيسها ومهيس كمدة هيسها وعنصن أيو قاضو الله نحرس فنان كرير السودان صالح ابن بادي أو ما أنت قريضي واحد برامج كده وطنطان طريق دي سوا كوبن الله نحرس صالح ابن بادي أو دادك صومالية دي قدهان دالك عربتا إيو أفريكا آد لغوية قانو هذا بداو دالك قدبا سي قدبا كلا برامج كرهتراع كده وطنطان مركز كسور هذا برامج كرهتراع كبلا داوديال وحا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو عاوا ku sugan yahay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dawladda dowladgoboleedka Galmudug hadaba xarunta waxa hadda soo kala socda shir ama xaflad lagu soo xiriyay shirkii weynaa ee dowladgoboleedka Galmudug uu socday beelaha deegaankaasi shirkaas oo muddo socday waxa macaawa lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusmareeb waxaana hadda qad salaaf ku jira mid ka mid xildhibaanada dowladgoboleedka Galmudug waa xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cabaar xildhibaan ma maqlay عادي وفق الله عاوة وغورين كسروا تلفزيون قرن الصومالية مركز لبعض واحد فاهمين قصدي ساعة مقالة دوسمريب عاوة جو يسوي هاي هي سدا حلبانة دا يقولها وزير دول قبلة الجلمودق يقودهان دكتور هير الجلمودق يقود ديبوشين تا هوش وده دكتور ديبوشين تلوس مني بيرها كوي تمن كهاي عاوة جو يسوي هاي يقودهان مركم لحنا سوق جاري سدرين كده كوسم بدلي بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa halkaan inaan marka koowaad ka salaamo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Galmudug dadka reer Galmudug caawa waa ka bedelan tahay habeenadii iyo waqtiyadii iyo maalmihii la soo maray caawa waxaan la joogaa gabagabadii iyo meeshii ugu dambeysay ee dibashiisiintii oo laba maalin ka hor lagu duceystay reer Galmudugna tawaqoodii iyo shanqartoodii ku soo gabagabowday wajigii koowaad ee dibashiisiinta taasoo ay hormuud ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre mahad Allah ka siiya iyo ajir xasanaad shaqadaas oo dulqaad fara badan ay u sameeyeen in dadkan reer Galmudug dhammaantood meel la isugu keeno cadeynteedana ay ahayd wax dadku ay wada arki karaan taasoo guul u soo hoyatay reer Galmudug dhammaantood meel kasta ay joogaan aaguna la joogo soo xiritaanki iyo gabagabinta dibashiisiintii iyo wajigii labaad ee dibudiski dowladgoboleedka Galmudug oo uu joogo madaxweynihii dadkuna ay isugu hambalyeynayaan aragtida iyo fikirka ay ka qabaan dibashiisiinta caawa gunaanadkeedii iyo xiritaankeedii oo aan wax dhaliila laga qabin beeruhuna wixii ay ayagu tabanayeen iyo wixii iska tabanayeenna kulli waa intuu shirka socday waa uu la isku sheegay لكن waxaa ku muhiimsanaa in Galmudug la dhiso oo Galmudug khilaaf ka fog Galmudug isqabqabsi ka fog la helo si dadkan iyo deegaankan horumar loo gaarsiiyo marka caawa habeen la tilmaami kara ma aha ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxda dalkan shaqada adag qabatay oo ka mid yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu oo ah kuwa kaliya caawa la dhigi karo waa wax la xusi doono taariikhduna xusi doonto wax qabadka saxda ah caawa halkan muuqaalkiisa iyo indii dhaxad arki karaan marka waa muhiimada qofka kasta oo reer galbeedka caawa hambaliyeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddiga dib u heshiisiinta oo shaqo adag qabtay oo habeenay maalin u taagnaa dhammaantood ayaan dadkii maanta in looga daysado waxa qabadka muuqdo oo la sameeyay ay tahay muhiim waan u hambaliyanayaa iyo dhammaan maamulkii al-sunna ee halkan joogay iyo galmudug oo waxay fogaaminayay tanaasulaadka ay wada sameeyeen taasoo muujinaysa dhammaan cid kasta oo qayb ka noqotay in caawa tahay habeen ay ku wada farxi karaan عاو محا كسعودة مجال دوس مريب سجارة حفلة ده حلقة كسعودة وفاين كوب إنك سيحلبان. هذا كاي هبدا أو حلا أنقلها الله أنقصوا عن هاي كوبتي حفلة كدعيسي جبل تاسوا إن لقصوا جبليو بيشيسين تودي كورات دتكوش كعان قادين شوف عيال سيدول النماذج الموجود أيوه هنام قادو. تاسا هبدا سعودة مدعوين كوبت أيوه هبدا كشوية هاي. وحسوي إننا وشقدي يوم تقرنا بالحواري وكذي إلى أرنتاس. كان سوها حلبان ما هاد شيخ علي عبار وكمل حلبانا درجات الكلمدوق وينور بحنيجي دعونا جمهور دفتر الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو وقصقر مقاطع روس مريب يسوق السوكلة دعونا هالكاس وتجي لما يصير كي يسوق قبل الشركة اللي بوشين تعدد كذا الكلمدوق أو إنه ولا بهالكاس الشرق وسعودي وما هذا حلبانه. markana ana nacka wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqankeeda ee xisbiga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku saabsan badqabka wariyaha oo Muqdisho lagu qabtay iyadoo ka qayb galeen wariyaal ka socday warbaahinada dawladda iyo ururada bulshada rayidka hadaba shirkaasi oo loo cishay socday Muqdishona ka socday waxa furay shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale madaxda iyadoo sidoo kale halkaasi lagu samaynay waxyaabaha ay saxafiyiinta iyo dhibaatooyinka ay wajahaan iyo xilliga shaqada lagu jiro iyo caqabadaha xilliga shaqada soo foosara saxafiyiinta hadaba dhinaca kale waxa maanta shirkaasi soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo xisbiga dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo halkaasi oo laga soo saaray warmatiyeed ama waa murtid laga soo saaray sidoo warmatiyeedkaasi laga hadlay waxyaabihii shirkaasi labada cisho socday laga hadlay sidoo kale qodobadii isku raaceen dadkii shirka ka qayb galay waxaana qodobadaasi aqrinaysa asiyo oo kamid ah dadkii ama saxafiyiintii ka qayb galay shirka 16 September 2019 oo ku beegan maanta oo isniin ah waxa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay aqoon isweydaarsi muddo laba maalmood ah soconayay oo la xiriiray aasaasidda nidaamka dabagalka iyo ka warbixinta badqabka saxafiga Soomaaliyeed iyo xukun ku qaadis la'aanta ku gabad falayaasha saxafiyiinta ka qayb galayaasha aqoon isweydaarsiga ayaa isugu jiray xubnaha guddiga badqabka saxafiyiinta iyo daneeyayaasha oo ay kamid ahaayeen hay'adaha dawladda ee heer federaal iyo heer dawlad goboleed ee wasaaradda warfaafinta haweenka iyo xuquuqul aadanaha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka xubnaha saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada rayidka ah ka qaybgalayaasha ayaa gabagabadii kulanka soo saaray warmurtiyeed ku aadan sidii loo dardargelin lahaa howlaha guddiga badqabka saxafiga Soomaaliyeed كو هدي أمر مرتيات كا أي نشاعنه وحال إسلاقاتي إلا أديك صدها براع يونسكو الدبقال كا يكور بحنتا بدقبك الصحفيين تا سلا أروريا حقها لحريرة حد قدوبيادا كردن كا الصحفيين تا وحال غوتا لنا يا إن قدقا بدقبك الصحفيين تا وصو سارو وربحنتيسا وقوها الرئيسة إيه سنة كا بدقبك الصحفيكا يحكم قادس الآن تا كو قبوت فلاياش الصحفيين تا كور لبدا بيشا نوفمبر لبا كون إيا سقاليا طبعا أو maalinta caalamiga ah ee soo afjiridda xukunka qaadis la'aanta ku gabad falayaasha saxafiyiinta saddex waxa laga codsanayaa hay'adaha dawladda ee heer federaal iyo heer dawlad goboleed in ay kala shaqeeyaan guddiga badqabka saxafiga sidii uu u gudan lahaa howlaha horyaalla afar waxa lagu taliyay in laga codsado xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in dacwad ooga u gaar ah oo u xil saaro dacwadaha la xiriira saxaafadda iyo suxufigaba waxaa shan waxa loogu baaqay gudiga badqabka saxafiga in uu hormuud ka noqdo xaqiijinta tababarada badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo in ay noqdaan kuwa tayo leh oo waxtarka saxafiyiinta dalka qodobka lixaad waxa lagu talinayaa in gudiga badqabka saxafiyiinta loo sameeyo sharciigi lagu aasaasi lahaa si uu u noqdo gudi qaran laguna dardar geliyo amana lagu daro gudiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ee dalka ee aasaasayaan qodobada 110 iyo 111 ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya toddoba waxa la soo jeedinayaa in la dardar geliyo ansixinta gudiga madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha qodobka sideedaad ee warmurtiyaadka waxa lagu baaqayaa in la dardar geliyo dhamaystirka ansixinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed sagaal waxa la soo jeedinayaa ama loo soo jeedinayaa hay'adaha warbaahinta dalka in ay taageeraan ololaha UNESCO ee ah #runtu marna ma dhimato ama #truthneverdies kaasoo ah olole lagu dhiiri gelinayo xuska saxafiyiinta la dilo oo ay sameeyaan ama ay ka sameeyaan barnaamijyo iyo muuqaalo muujinaya shaqooyinkii ay soo qabteen toban waxa la soo jeedinayaa ama loo soo jeedinayaa wasaaradaha cadaaladda iyo haweenka iyo xuquuqul aadanaha in ay qayb ka noqdaan protokolka maxkamadda Afrika ee xuquuqda aadanaha African Court on Human and People's Rights taasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hay'adaha aan dawliga ahayn u ogolaanaysa in ay galgal u yeeshaan maxkamadda qodobka koobnaad ee warmurtiyeedkeena maanta soo baxay ugu dambeeyay isla markaasina ka soo baxay labadii maalmood ee halkan ku shiraynay waxaa dawladda lagu dhiiri gelinayaa in ay diyaariso oo ansixiso sharciga helitaanka xogta access to information law samayso sharciga aasaaska warbaahinta adeega dadweynaha public service broadcaster ama broadcast oo loo soo gaabiyo BSB diyaariso habraacyada siyaasadeed iyo sharci ee lagu taageerayo xorriyadda hadalka helitaanka xogta iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed intaas kadib markii warmurtiyaadkaasi la akhriyo kadib waxaa soo xiray tababarkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka xisbiga Soomaaliya mudane aadan isaaq cali wuxuuna dardaaran siiyay saxafiyiintii tababarka ka qalay isagoona soo kalbogaadiyay macallimiinta casharada bixinayay oo mudada laba cisha tababarkaasi siinayay saxafiyiinta ka socda Muqdisho tababarka uu socdeeyay hadaba wasiir ku-xigeenka ayaa dardaarankan wuxuu hadalkiisa kaga bilaabay Rahmaan Rahiim marka hore waan idin salaamaya dhamaantiin ugu horeeyo هرالي كوحين كدكتور أحمد يو حقيقة فيسوج يقدّي قبض قبض كصحفيين تمام برا معلمو يكرنت يدمان نجاسمية شيء ما من قبل يدير دمان هل كان وظيفة البرتقال كي أنا وكلا قاعدين دمان تين وادين سلامة يا ونديم هاد علنا يا حقيقة وقت قبضان أتجلسين هوشن هم السمينار كي أتكو قاعدين يسين قدّي قبض قبض كصحفية حقيقة وحاء كسر ساعتين والمتيت أدو قروح بدن badnidiisa waxay sii dhawaayaysaa markii dhaqangalkiisa awood istaagtaan sida hadda ugu midaysan tihiin in 12 kan qodob sarbandhiga u ah hadii aad dhaqangalkiisa hatta 70% aad ka dhabaysaan ilaa December waxaan aaminsanahay guulo waaweyn oo dawladda Soomaaliya idanka ba atirsan kartaan inaan gaari karno waan rajaynaa in hawshan ay samaanta inta ku ekaaneen qof walbana waa ambassador wuxuu uga ahaa gudiga badqabka saxafiga halkan marka aad ka sii baxdaan in aad sii gaasiisaan dadka idinka dambeeyo aadna isku xirnaataan aadna ka wada shaqeysaan sidii ay guul loogu gaari lahaa hawshan ay ku guuleysan lahayd si officially ayuu haddana noogu xiran yahay seminaarka الله نحرسته وحجريدي فنان كعان كهرير السودان صالح ابن بادية الله نحرسه صالح ابن بادية يا كوجريدي دالك أردن صالح ابن بادية وكما ذا فنانين توقع عن السودان أفريقيا الدنيا عربتها أيامانتي كوجريدي دالك أردن هل كاسو أو سديدي بيشو تجاري مع عفمات بيولاركي ومدي اسمه غيان أو هذه دالك أردن الله نحرسه صالح ابن بادية ده يسوى حاله شقي لبي يستنجر وحنا سوق لو صالح كم ده oo ka mid ah fanaaniinta reer Suudaan ee marar badan yimid Soomaaliya bartamihii lixdamaadkii iyo toddobaadkii ayuu Soomaaliya yimid isagoona Soomaaliya keenay bandhig faneed kala duwan xilliga waa toddobaadkii iyo lisoo kala xidhmiyadii taasoo keentay xiriir faneed oo xooggan oo dhexmara labada dal Soomaaliya iyo Suudaan waxaana soo kale wax badan ay wadaageen dhanka fanka marka laga hadlayo Soomaaliya iyo Suudaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ama soo guudba Afrika ee waxa soo Soomaaliya iyo Suudaan xiriirkooda faneed oo qayb ka ah dadkii yagleelay Saalax ibn Baadiya oo maanta ku geeriyooday dalka Urdun isagoo 28 jir ah على من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب كل ما عبست به كل ما عبست به نسمة الماجة والطرب. سال من شعرها الذهب فتدلى ومن الله ونحن صالح بن بادية أي نهيس كان متك مده هيسه وعنصن وليه صالح بن بادية أي كمتاي وعن هيس كان سمالهان هيس كان لو يرادا تمهد الذهب أي كذابنا يا ربي نحرس جنبها كورابيو صالح بن بادية رسالة سمالية مدن حسن على قرية أي كل لقاته وكيلة صاحبة الله أو صاحبة عاوية سمالية رسالة حسن على قرية أي مانتي كل لقاته وكيلة صاحبة عاوية سمالية أي حق سياسي سعودية كيسي قل مدو كفر قلبيد iyo dhanka loo jeehinayo horumarka dawladda Soomaaliya ee ka doonaysa inay kala shaqeeyaan ama in laga shaqeeyo Tusaale Xasan Cali Qaraay ayaa beesha caalamka u mahadceliyay taageerada joogtada ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada ay wakiiladan siyaan isagana ka warbixiyay warbixin ka sii guulaha dawladda ee ka gaartay dib u habeynta amniga siyaasadda horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada kulankaasi sidoo kale marka uu soo ilaalay kadib waxa saxaafadda la hadlay وزير دولها حفيظ وزراء صوماليا يسوقنا كور بحيه وحابي يكون حقنا يكون قصر الله الله يبحث لقرتين وزراء إياه وكيل ذي كسعدي دام الحسعة. ما أنت وزراء الله كل ما يسوقه دينا وفد وكم دينا مدعوينها كوفر البيت عبد العزيز لفتقراني وزيره فدراله وزيره كوفر البيت صاحب بلد صوماليا عاوية أو international community تنو حيد بجوكتا safaradii wariisaha ku soo maray galmudug iyo koonfur galbeed oo uu ku soo arkay soo dhageystay madaxdii maamulka haysay dhibaatooyinka ka jira marka waxay ahayd inuu mar labaad uu la fariisto internationalka masaaxibadanada caawinaadda bixiya uu jiheeyo sida ay ugu qaabka fiican uu u arko inay mucaawanada Soomaaliya siiyo Soomaaliya waxa ku baxda $900 milyan oo ay maamulaan eedaasi tan ugu horeysay wasiirada aad uu rabay inuu ugu adkeeyo saxaabada waxay in ay dawladda legitimacy ay siiso waxyaalaha laga qabanaa Soomaaliya iyo mid labaad oo ah inay actually ay gaarayso dadkii loogu talagalay mucaawanada aysan qarashaad iyo ku bixin marka waxay aad kulan aad u fiican internationalkan way soo dhaweeyeen markii labaadu la kulmaayo safiirada ay la kulmi jiray laakiin dadka mucaawanada tooska u maamula wasiirada wasaaraha markii labaadu la fariisanaa way inta wasiirada wasaaraha marka waa arrin aad u fiican waxa loo jeediyay baahida ka jirta koonfur galbeed iyo baahida ka jirta galmudug oo isku wada mid ah ay Soomaaliya ay dhanay ka jirto annagoo og inay dhaqaalaha wadanka aan soo galo uu yar yahay ku tashanayna marar badan waxyaalaha infrastructure kliraha ama iskuulada ahaato ama caafimaadka ahaato aan ku talagaleyno caawinaadayna siyan saaxiibadanada Soomaaliya saaxiibada la wax hadan waxa muhiim ah in dawladda ay fara ku leedahay jiheynayso qaabeynayso meesha laga rabo ay dawladda diri karto marka waa un reframe lagu sameeyay fikirkooda in la bedelo oo ayagana ay ka fikiraan sidaas inay dawladda wala taan qaadaan oo la shaqeeyaan هذا يقول لي أغنرته وما يقول حملية يعني الوزارة هذا ذلك فرح بدن يقولي بليه ودن بيسي وودن كدح سعودي ونبضين تنا كشقين أي ودقيسين أي معمول هذا قبل هذا يدقمون كجرا يو ما دحض مع مشابه مركب وحي آد وفرح سين إن ما أنت أي دولة النادي أي قعن توس قعن صار توس على الله ده معمول هذا قبل ودن كجرا dhageysanaysan wadaniinteedu waxay rabaan ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si loo soo jiheeyo isla jaan qaado dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada wadanka jira waxay aad ugu amaaneen guusha laga soo hoyay SNP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay hadda shirkii ugu dambeysay Ethiopia ka dhacayo wasiirka maaliyadda wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen in ay Soomaaliya la siiyay inay ay qayb doora qayb fiican ka qaadanayso ay hore u socoto taas aad ayaa loogu amaanay wasiirada أول مسيحي كسوحة وزير الدولة حافظ كرسرها دولة دفتر الصومالية مدن حامد ودهنا برنامج كي رح تلاقي حلقة انتهى كسوحة كنية واحد برنامج كي اللي مسؤول السنين هو عبد الناصر وحان وما زعلني صاحب البرنامج كي أبغاتي أنت البرنامج كان بتكيس حد بكون دون واحد من كذا تريا نبى الدين إنه لو كنت أمانة لا سرقوا رأسي.